assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu akhyaarta hawada nagala xidhiidhay kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kasta iyo goob kasta aad ku sugantihiin ku soo dhowaada wararkii caalamka oo idinka ima doona istuudiyaha koowaad ee tv ga star ku leeyahay magaalada hargeysa waxaana idiin warami doonaa anigoo ah maxamed muuse jaamac haldoor qodobada wararka caalamka ugu doorka roolina daawadayaal waxaa ka mid ah waxaa magaalada Hargeysa kulan ku yeeshay abwaanada waaweyn kuwaasi oo sumcad iyo magacba ku leh bulshada Soomaalida iyaga oo ka hadlay xaaladda abaareed ee dalka sidoo kale waxa ay baaq u direen asxaabta salaadiinta iyo waliba xukuumadda Soomaaliland xildhibaanada maamulka Galmudug ayaa kulan ay yeesheen waxa ay xilkii kaga xayuubiyeen madaxweynihii maamulkaasi Galmudug Cabdixakariin Xuseen Guuleed hay'adda culimada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku baaqeen in si cadaalada loo qabto doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya madax dhaqameedka iyo dadka ka ganacsada dhoofinta beenyada ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay xukuumadda Soomaaliland ugu baaqeen inay cunaqabato inta ka qaado dhoofinta beenyada ama freenka guud ahaan gobollada Soomaaliland waxaa ka jira xilbadar xoogan kaasi oo saameeyay dadka danyarta ah ee Soomaaliland mid ka mid ah musharixiinta madaxweyne ee Soomaaliya ayaa waxa uu baaq u diray xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu baaq dheer ka soo saaray xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Sanaag iyo guud ahaan dalka dowladda Pakistan ayaa waxa ay tijaabisay gantaalaha ridada dheer akhyaarta hawada naga daawanaysa intaasi waa qodobada wararka caalamka ugu doorka roon leh warkaasi oo faahfaahsan intaynaan u gelin ku soo dhowaada qadaraadeega bulshada